madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo uu heliyay madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sheelici kulankan ay la qaateen diblomaasiyiinta ka socda dalka Faransiiska ee uu hoggaaminayo safiirka Faransiiska u qaabilsan dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Antonio Zevan waxa kulankaasi qoto dheer looga wada xaajooday kubcinta iskaashiga labada dal ee Faransiiska iyo Soomaaliland madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa waftigan ku bogaadiyay sida ay u daneynayaan horumarka Soomaaliland waxaana uga warramay xaaladda guud ee Soomaaliland iyo taariikhda ay Soomaaliland leedahay iyo guulaha geediga nabadda iyo dimuqraadiyadda ay ku talaabsatay waxaanu madaxweynuhu waftigan u soo jeediyay in dawladda Faransiisku ay gacan weyn ka geysato sidii beesha caalamku ay qoonsi buuxda u siin lahayd Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka duulaya doorka xukuumaddiisu ugu jirto horumarinta qaranka Soomaaliland waxa uu sharaxay waftigan qorshaha 5 sannadood ee soo socda xukuumad ahaan ay ku wajihi doonaan shaqo abuurka dhalinyarada iyo kaabayaasha arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu waftigan ka dalbaday inay xafiis ku yeelato Soomaaliland hay'adda u qaabilsan macaamilka dibadda dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFD isla markaana uu Faransiisku ku soo biiro mashruuca sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee Soomaaliland Development Fund Soomaaliland uu ka taageero arrimaha khayraadka badaha. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa uu waftigan Faransiiska u soo bandhigay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada xeebaha galbeed ee Soomaaliland iyo gobollo ka mid ah dalka iyo sidii ay taageero uga muujin lahaayeen xaaladda. Waxaanu ku wargeliyay waftigan madaxweynaha Soomaaliland in sanadka 2019 ay dalka Soomaaliland ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka waqtigii loo asteeyay. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa uu waftigan Faransiiska u sheegay in wadahadaladii hore u soo dhex maray dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono, Soomaaliland ahaana ay door bidayaan in wadahadalada lagu qabto waddan dhexdhexaad u ah labadan dal. Waftiga Faransiiska ayaa dhankooda madaxweynaha Soomaaliland uga mahadnaqay sida qiimaha leh ee uu qaabilay ugana xog warramay xaaladda guud ee Soomaaliland ay marayso iyo qorshayaasha xukuumaddiisa ay dalka ku hoggaaminayso sanooyinka soo socda. Waxaanay waftigani ballan qaadeen waxyaabihii shirka lagaga wada hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabi doonaan. Geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu kulan la qaatay wafti ka socda dalka Denmark oo ay hoggaaminayso safiirka dowladda Denmark u qaabilsan dalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Metin Kersen oo ay wehelisa Eena Elizabeth oo ah madaxa xidhiidhka hay'adda horumarinta caalamka ee dalka Denmark u qaabilsan Soomaaliland ee Danida. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa uu safiirkan ku bogaadiyay booqashada ay ku timi Soomaaliland isagoo ku hambalyeeyay doorka muuqda ee dalka Denmark uu ka qaato kaalmooyinka sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliland ee SDF iyo hay'adaha ka howlgala Soomaaliland iyo xidhiirka saaxiibtinimo ee Denmark ay la leedahay Soomaaliland. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland xog warran ka siiyay qorshaha 5 sano ee soo socda ay ku howlgeli doonto iyo xaaladda guud ee dalka iyo abaaraha ka soo cusboonaaday xeebaha galbeed ee dalka iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliland. Waxaanu ku dhiirigeliyay madaxweynuhu in dowladda Denmark ay gacan weyn ka geysato sidii arrimaha abaaraha xal looga gaari lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa uu soo bandhigay dadaalka xukuumaddiisa ay ugu jirto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay dalka uga dhacaan waqtigii loogu talagalay sannadda 2019. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu safiirkan u soo bandhigay sida ay iskaga kaashan lahaayeen xukuumad ahaan iyo dowlad Denmark ahaan shaqo abuur loo helay da'yarta Soomaaliland oo u baahan in la jiheeyo iyo in loo abuuro shaqooyin. Waxaanu madaxweynuhu safiirka Denmark uu kala hadlay arrimaha wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo la filayo in dhowaan ay dib u bilaabmaan. Waftigan ka socda dalka Denmark waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan xiriirka u dhexeeya dalalka Denmark iyo Soomaaliland, isla markaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta.
shaqada ganacsiga waxaan madaxweynaha ku hanbaliyeen hannaankii hufnayd ee u dhacday doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay sanadkii galbaday ee 2017 madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi 2 kulan ee uu la kala qaatay safiirada iyo diblomaasiyinta ka socda dalalka Denmark iyo Faransiiska waxa kulanka ku heliyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sheelici iyo wasiirka kharajiga Soomaaliland Dr. Saad Cali Shiree Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland Somaliland.